assalaamu calaykum asxaabta aanu ku saaxiibnay halkan ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeena caafimaadka fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe baarista guurka ka hor guurku waa dhismaha aasaasiga ah ee bulshada waa udubdhexaadka dhisidda dareen wanaagsan caafimaad iyo xiriir qoys guurka caafimaadka qaba waxa uu raxmad u siinayaa ka hortagga qoyska cusub ee isguursanaya xanuunada la kala qaadi karo ee ku imaan kara hiddeside ama caabuq jirka soo galay si loo dhiso farxad iyo wada noolaasho waarta guurka caafimaadka qaba guurka caafimaadka qaba waxaa lagu qeexaa heshiis iyo is-afgarad dhex mara lamaanaha isguursanaya kaas oo la xiriira hubinta caafimaad qabkooda taranka maskaxiyan iyo bulsho la dhaqan ahaan si loo helo qoys u diyaar ah helidda ubad caafimaad qaba baarista lamaanaha baarista lamaanaha waxaa lagu qeexaa baaris si toos ah loogu sameeyo lamaanaha diyaarka u ah inay markaa isguursadaan baarista ugu caansan ee loo sameeyo guurka ka hor lamaanaha isguursanaya kow dhiigga guud ama waxa lagu magacaabo CBC nooca dhiigga blood groupin si looga hortago kala duwanaansho ku yimaada jiinkooda blood groupka nooca uu yahay oo hadhow keeni karta in ilmuhu dhiciyaan hemoglobin testi ama HB variant testi wax lagu magacaabo si looga hortago noocyo ka mid ah dhiigyarida dhaxalka ah sida thalassemia iyo sickle cell anemia HIV hepatitis B virus ama cagaarshowga noociisa B-ga ah sidoo kale hepatitis C ama fayraska cagaarshowga noociisa C-ga ah isfiilita ama syphilis dhammaan cudurrada galmada ku faafa sida jabtada chlamydia iyo kuwa lamidka ah hubinta shaqada xubnaha taranka ee lamaanaha labadaba faa'iidada baarista lamaanaha guurka ka hor kow yareynta faafidda cudurrada hiddesidaha ah kuwaas oo aan hadhow waxba laga qaban karin labo ka hortagga cudurrada faafa ee galmada lagu kala qaado oo lamaanaha u dhuunta saddex horumarinta wacyigelinta lamaane caafimaad qaba iyo guur lagu kalsoon yahay afar ka fogaasho caqabado maskaxiyan ama bulsho la dhaqan oo soo wajaha qoyska aan isbaarin ee hadhow caruurtooda la xanuunsada xilliga la sameeyo baarista guurka waa ka hor saddex bil xilliga guurka waraaqda caddaynaysa caafimaad qabka lamaanaha waxa ay dhacaysaa kadib lix bil marka ay soo baxdo haddii lixdaa bil ka hor uu guurka dhici waayo waa muhiim in mar kale lagu celiyo baaristii sidii markii hore oo kale hadda waxaad heli kartaa talooyin caafimaad fadlan ka mid noqo saaxiibada bukaandeer oo guji subscribe nagu soo booqo xarunteena ama si aad ballanta dhakhtarka u samaysato soo wac lambarka shaashadda kaaga muuqda